magaalada naasiyadka degmada Wajala ayaa hore lagu sameeyay toobaleenka muqdisho magaaleedka kaas oo ay hirgelisay wasaaradda howlaha gurguryo inta guuleystay in loo sameeyo toobaleen ayaa waxa dib dhismaya looga dhisay hareeraha wadooyinka saaka subaxnimadii hore ayaa maamulka dawladda hoose ee degmada Wajala ka bilaabeen howlka lagu baabinayo dhismayaasha soo galay wadooyinka waxana howlgalkani horkacay gudoomiye ku xigeenka degmada Wajala Mursano Xismaan xogayaha fulinta dawladda hoose Cabdilaahi Xasan Soomaale howlgalkan ayaa waxaa lagu soo celin doonaa bilicda degmada Wajala waxana ugu horeyn howlgalkani ka warbixiyay gudoomiye ku xigeenka degmada Wajala Mursano Xismaan een maanta waxaanu olole qaadnay miisaskii waxa weeye wadooyinka lagu jaray iyadoo inagu soo dhaw munaasabadii stadium laatin guuradii ka soo wareegtay maalintii dhidibada loo taagay qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa weeye haddaanu maamulkii Wajala nahay farxad bay noo tahay inaanu ka shaqeyno bilicda magaalada shaqeyno waxa weeye wax kasta oo magaaladu ay ku qurux badnaanayso shacabi weynaha waxaan u sheegaynaa inay ka waantoobaan miisaska had iyo jeer iyo bacaha foolxumada keenaya ay soo dhigayaan waxa weeye wadooyinka waxaan u sheegaynaa shacabi weynaha degmada Togo Jaale inay u diyaar garoobaan munaasabadda waxa weeye Eedin May oo waxa weeye waqtigeygii qabsoomaysa sidii wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin uu sheegay waxaan uga diganaa dadweynaha had iyo jeer miisaska soo dhigaya inay waxa weeye ay ka ilaaliyaan inay ka ilaaliyaan ayaan waxa weeye uga digan waa maanta waadiga arkaya Wajala waxa weeye cagaf bay leedahay cagaf taabarooga ayaan ugu soo iibinay meel kasta oo waxa weeye miis la soo dhigo iyo meel bac la soo dhigo intaba waxa weeye waanu salabaynaynaa hadaanu maamulkii Wajala nahay dadkuna inay ka waantoobaan awaamiirta shacabigu siday iyaguna u qaateen waxa weeye iyagana aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa goor gaaban hadalkeed gaaban waa maalintii labaad ee Ramadaan baynu ku jirnaa in la isxaq dhowro oo waxa weeye khayrka iyo digriga laga shaqeeyo ayaa waajib maadaama aynu ku jirno bil barakeysan dadkuna ay iska daayeen qaadcu dariiqa iyo wadada miisaska ay soo dhigayaan intaasaan uga diganaa ololahaasi hawshaasi way soconaysaa waxa socda ololihii kale ee kaabeenka iyo wacyigelinta ee loogu diyaar garoobayay munaasabadda muxuu ahaayay Eedin May sidoo kalena xogayaha fulinta dawladda hoose ee degmada Wajala Cabdilaahi Xasan Soomaale ayaa shacabka ku nool degmada Wajala ugu baaqay inay ka qayb qaataan xuska maalinta qaranka ee 17 May isagoo la hadlay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Wajala wuxuuna sheegay in isbuu ugu diyaar garoobay xuska maalinta qaran ee Jamhuuriyadda Soomaaliland 17 May oo fooday nagu soo haysaa guuradii May ee sanad guuradii qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland baa inuu sankay nagu soo haysaa sidaa daraadeed waxaan idinku wargelinaynaa guud ahaan iyo gaar ahaanba meheradaha ganacsatada waaweyn shirkadaha sida Sahal Bariga Galbeed Saacid Star dhammaantood waxaan ka rabnaa gaadiidleyda sida Kurkanoosh oo kale ururada gaashatooyinka amaaliinta dhammaan ganacsatada kala duwan ee degmada Togo Jaal in loo diyaar garoobo qolo kasta iyo shirkad kastabana ay 18 May ka soo qayb gasho iyadoo ku qalabaysan boodharkoogii iyo calaamadii qaranka iyagoo ku qalabaysan waa inay si weyn uga soo qayb galaan taas baan dadka ka codsanaynaa ha loo diyaar garoobo bisha 10-keed waxaan sitaaba ahaan kormeer baanu samaynaynaa kad walba waan soo maraynaa urur walba waan soo maraynaa meheraddii calan calaamadii horena waa ka mamnuuc lalama iman karo calaamo cusub baa la rabaa iyo boodhad cusub marka waan hubinaynaa kormeer baan magaalada ku maraynaa meheraddii bisha 10-keeda laga waayo talaabo adag iyo ganax baanu marinaynaa waxa weeyaan wadooyinka ha la banneeyo dadkanaanu maanta wax ka baabinayno lug baanu ugu tagnay fiiskaanu ugu yeednay waxaanu nidhi wadada waddanka waxa ka dhacay township baa laynoo sameeyey townbaleyn caalami ah laynoo sameeyey sidaa daraaddeed waa inaan wadooyinkii la sameeyey qaranku sameeyey dib loogu soo noqonin annagoo notice karayno qof walba afkiisa uga sheegnay dadku dhagay jalaqay way noo siin waayeen sidaa daraaddeed maanta amar ayaanu go'aan baanu qaadanay shir maamul kolkaanu qaadanay waxaanu isla qaadanay in dhammaan wixii wadooyinka soo galay aanu baabiino wa sayid maxamed madar sayid hanad horyaal tv magaalada ganacsiyeedka degmada Wajala